Assalamu alaikum saaxiib yaal soo dhawaada waa marka la itixaanaynay YouTube 2020ka maanta muuqaalkeenan waxaan ku eegi doonaa qaabka aad muuqaaladaada dhammaadkooda ugu dari karto end screen haddii aadan fahmaynin waxaan ula jeeday end screen haddii aan haatan soo furto YouTube end screen waxaa la yidhaahdaa marka aad daawanayso muuqaalada YouTube markuu muuqaalkaagii u gaar dhammaadka waxaan filayaa haddii aad daawato Channel Sum TT in aad ku aragtay marar badan muuqaalo noocan oo kale ah saad halkaan ugu jeeda haatan laba muuqaal ayaa halkan taalla haddii aan halkaas taabto muuqaalka ayuu si otomaatig ugu daarayaa sidoo kalena haddii aan taabto loogada janaalka wuxuu leeyahay janaalka sabskraib ku sameeyey marka maanta waxaan jeclahay qaabkii aad muuqaaladaada dhammaadkooda ugu soo diri karto end screen iyo loogada janaalkaaga si uu markii qofkii si fudud ugu sabskraib gareeyo janaalkaaga si aad marka end screen ugu darto muuqaaladaada keliya waxaad u baahan tahay inaad soo furato browserkeeni chromeka ayaan soo furtay kadib qaybta sarjinka aad waxaad quraysaa keliya youtube.com ayaad quraysaa kadib go ayaad leedahay markaad halkaa joogto marka waxaad samaynaysaa inaad browserkaaga ka dhigto desktop site si aad desktop site ugu dhigto saddexdan dhibcood ayaad tegaysaa desktop site ayaad ka dooran doontaa waana muhiim inaad doorato middaan kadib sidatan ayuu kugu soo muuqan doonaa marka waxaad samaynaysaa inaad labadaada gacan isticmaasho zoom soo dhahdo kadibna aad imaado marka profile iconkii ama general iconkii ayaad imaan doontaa halkaas ayaad taaban doontaa kadib waxaad samaynaysaa marka halkan inaad ka doorato YouTube Studio ayaad ka dooran doontaa YouTube Studio sidatan ayuu kuu soo muuqan doonaa marka waxaad samaynaysaa halkan adigoo joogo in aad labadaada gacan isticmaasho oo zoom soo dhahdo kadibna aad halkan ka doorato qaybtan videos ama waxaad samayn kartaa si aad waxyaabaan oo faahfaahsan u aragto calaamadan saddexdan ulood ee isdul saaran ee hambeegar kuaga ayaa taaban doontaa kadib halkan waxaad ka dooran doontaa marka videos si uu kuu tuso dhammaan muuqaaladaadii kadib muuqaalka aan doonayno inaan end screen ku darno waa muuqaalkan keliya muuqaal korkiisa ayaa taaban doontaa kadib sidatan ayuu kuu soo muuqan doonaa marka sidatan markuu kuu soo muuqdo waxaad halkan ka arki doontaa marka titlekii inaad halkan ku qori karto ama ka bedeli karto inaad descriptionkii ku qori karto halkan aad ka bedeli karto custom thumbnailkii haddii aad doonto halkan aad ka bedelin kartaa yacni waxaaba aad u fara badan ayuu halkan kuu tusayaa qaybtan hoosena tagiska ayuu kuu tusayaa halkan aad waxaad qoran kartaa tagiskaagii waxaad samaynaysaa marka adigu halkan joogo qaybtan midig u soo jiid kadib optionadan ayaad arki doontaa sidaad halkan ugu jeedo muuqaalkan haatan waa public playlist uu ku jiro waa tijaabo waxaad samaynaysaa marka inaad dimaado halkan hoose ay ku qoran tahay end screen ee ka hooseysa playlistiga calaamadaas qalinka ayaa taaban doontaa kadib halkan ayuu kuu soo gudbin doonaa halkan markuu kuu soo gudbin marka waxaad samayn kartaa halkan wuxuu kuu tusaa templates diyaarsan oo aad dooran karto tusaale ahaan waxaad dooran kartaa hal video iyo playlist iyo subscribe yacni calaamada subscribe-ka iyo hal playlist ayaa dooran kartaa qaybtan ugu sareysa obshigan kale haddii aad umaadan wuxuu ku leeyahay one video or playlist iyo subscribe haddii aad hoos socotana halkan waxaad kaheleysaa tibilid kaloo aad u fara badan tusaale haatan waxaan doonaa inaan doorto one video iyo one subscribe kan ayaan doortay kadib marka sidatan ayuu kuu soo muuqan doonaa saad halkan ka arkayso qaybtan blue waxaa kasoo muuqan doonaa subscribe-kii amaba loogadii janaalkaagii meeshii subscribe-ka ahaa qaybtan video waxaa kasoo muuqan doonaa marka videogaagii marka waxaad samaynaysaa qaybtan videoga maadaama aan dooranay one video iyo calaamadii subscribe-ka meeshan ayaad taaban doontaa halkan ayaa optiona kaasoo bixi doona marka waxaad samaynaysaa juice specific video ayaad ka dooran doontaa amaba si otomaatig qolada youtube-ka mar walba haddii aad end screen ku darto muuqaaladaada muuqaalkii ugu dambeeyey ayay si otomaatig usoo qaadan doonaa haddii aad doonto haatan sidiisa waad ku dayn kartaa oo safe ayaad dhihi kartaa mar walba muuqaalkaagii ugu dambeeyey ayay soo qaadan doonaan ama waxaad samayn kartaa inaad qaybtan best view aad doorato kadibna waxay samaynayaan muuqaaladaada kuwii u daawashada badnaay ayay si otomaatiga mar walba markuu muuqaalkaagii dhammaanayo ugu soo diri doonaan taas ayaga ayaa maamuli doona keliya adiga end screen inaad ku darto ayaa lagaa baahan yahay kadibnaad safe dhahdo ama waxaad samayn kartaa halkan juice specific video aad ka dooran kartaa si aad markaas u doorato muuqaaladaadii muuqaal ka mida marka halkan ayuu kuu soo gudbin doonaa marka wuxuu ku leeyahay juice specific video halkan qaybtan your video qoranta ayaad waxaad ku qori kartaa videogaaga aad doonaysa markaas inaad end screenkaagii kusoo muujiso tusaale halkan your video si qorantahay waxaad samayn kartaa inaad halkan ku qorto muuqaalkii aad doonaysay adigoo markaas titlekii ku samaysanay ku qoraaya balse haatana janaalkan maadaama uu hal video ku jiro waxaad kaloo samayn kartaa halkan ay qoran tahay any video on youtube janaalka saaxiibkaaga ama qof aad doonayso inaad janaalkiisa muuqaalada ku jiro aad end screenkaaga ugu soo darto any video on youtube ayaad imaan kartaa kadib waxaad ku qori doontaa marka janaalkii aad rabtay inaad end screenkaaga kusoo muujiso tusaale ahaan sum tt ayaan qoraya haatan kadib wuxuu si otomaatig kuu saari doonaa marka muuqaaladii sum tt ku saabsiisanay tusaale muuqaalkan ugu horeeya ayaan doortay kadib si otomaatiga ayuu kugu diri doonaa marka markaad muuqaalkii ku darato marka waxaad samaynaysaa halkan ay safe qoran tahay ayaad waxaad leedahay safe
haatan haddii halkan ka baxno waan soo furnay youtubekeennii kadib waxaan daari doonaa marka muuqaalkii si aan u aragno inuu inoogu daray indi screenkii profile iconka ayaan taabanaya kadib original like sii door doontaa muuqaalkii waa kan beli ayaan leeyahay mar walbana indi screenka wuxuu kasoo muuqan doonaa dhammaadka muuqaalka ayuu kasoo muuqan doonaa sidaad halkaas ka arkaysa qaybtan bidix waxaa kasoo muuqan doonaa calaamadii loogadii amaba profile iconkii islamiin qaybtan waxaad ugu jeedaa inuu inagu tusay muuqaalkii aan kusoo darnay qofkii markii uu taabto profile iconkaagii amaba loogadii kuu saarneed markaas wuxuu sameynayaa wuxuu leeyahay subscribe this channel hadduu muuqaalkii aad kusoo dartana u taabto si automatica wuxuu ugu daari doonaa marka ama u geyn doonaa muuqaalkii ay u geyn doonaa qaabkaasna ayaad ugu diri kartaa indi screen adigoo isticmaalaya mobilkaaga aad ayuu fudud tahay waad isticmaali kartaa indi screenkan haddii aad doontana waa iska dii kartaa wax sidaas usii muhiima maaha balse maadaama tutorialkeena aanan ku egeynay wax walba oo ku saabsiisan youtube waxaa qasab igu inaan idin tuso wax walba oo markaas youtube channelkaaga uu baahan karo qaabkaasna aad indi screen ugu diri kartaa muuqaaladaada waan rajaynayaa fiilaa inaad waxbartood ka fahamtay amaba ka faa'iiday waxaana jeclaa inaan halkaas kusoo gabagabay muuqaalkeennii waa anigoo saaxiibkiin cusmaan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.